dowladda Soomaaliya ayaa sanadkan dhammaanaya 2018 dib ugu soo celisay maxaabiis fara badan kuwaas oo ku xidhnaa dalalka Hindiya, Ethiopia, Seychelles, Libya, Tanzania iyo dalal kale oo badan. Hay'adda qaxootiga oo kaashanaysa xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegtay in dib u dejin iyo shaqo abuur u sameyn doona dhalinyarada dib dalka loogu soo celiyay. Cabdiqaadir Cali iyo Maxamuud Saciid Muuse waxay ka mid yihiin dhalinyarada dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyay laga soo celiyay Libya, dalka Libya, isla markaasna ka faa'iidaystay shaqo abuurka barnaamijka qaramada midoobay. Waxayna sheegeen in horumar la taaban karo ka gaareen dalka Soomaaliya, waxaana yidhaahdeen wadan la soo kabsaday muuqaal ahaanteyda, maskax ahaanteyda, iyo hamiyaad badan aan ku fikiri jirin la soo qaabteen. Baashaqayaa waxaan la bartaa odaa kama qaada karta ma dhihi karo, laakiin way ka qaada kartaa. Wax badan nolosheyda waa dibartaa, wax bulshadeen waa dibartaa, waxna meel waa dhibtaa. Maxay tahay shaqada? Bajaajiga. Maasha Allah, maanta dalkeeni baan kusoo laabanay. Waxyaabo fara badan aan sidaan u maleynaynay markii aan wadankeena aan ka bixinay maysan u noqon. Waxyaabo fara badan baa markaan waxay sheegay oo dhiirigelin ah, shaqo abuur ah, waxbarasho ah intaba aan helnay. Maasha Allah, maanta waxaan ahay arday ka mid ah ardayda wax ka baratay magaalada Muqdisho. anigoo weliba soo laabtay, haddana waxbarashadeedii dib u sii bilaabay. Runtii waxaan ka mid ahay haddana dhalinyarta ka shaqeysa magaalada Muqdisho, kuwa loo yaqaano dhalinyarta bajaajka ka haysa. Maasha Allah, atro alyoomkeena waan ka dhacsanaa alxamdulilah. Maantana waddankeena farxad baan u kaysanaa. Maasha Allah, waxyaabo fara badan baan hiigsanayaa. waxaan rajaynayaa inaan shaqadayda aan sii wato. Wasiir dowladda xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdillaahi Xaamud ayaa isna sheegay in dhalinyarada Soomaaliya dib loogu soo celiyay shaqo laga siiyay xafiisyada dowladda. waxaanu yidhi aniga hadda qaar kuwaas ka mid ah waxay ka shaqeeyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha, qaar waxaa lageeyay xafiiska xeerlaarinta. wax fudud ma aha marka aad intaas oo qoys aad soo celiso isla markii aad xaliso, laakiin inaan annaga ballanqaadayno noloshooda, annagoo isticmaalayna hay-adaha caalamiga noloshooda amaba waxyaalaha yararka u baahnaayeen si ay ku gaari lahaayeen meesha meel ka sii fiican meesha shalay joogeen, marka dadaalkaasna wuu socdaa. waxaan isticmaalaynaa dowladaha saaxiibada annahay iyo hay-adaha caalamiga ah. diiwaangelinta tiro badan oo dad ah kuwaasoo dib loogu soo celinayay dalkooda waxaa sheegtay arrinkaas ergiga xafiiska ra'iisul wasaaraha. waxaana arrinkaas ka shaqeynaya ergiga gaarka xafiiska ra'iisul wasaaraha ee kahortaga tahriibka iyo xuquuqda caruurta, Yasmin Haaji, sida ay u sheegtay warbaahinta. ku xiran oo aad u dhibaataysan oo markasta ila soo xiriiraan, ayadana arrintoodu waa aan ku jirnaa. waxaa kaloo ogaanay in dhalinyaro kale Spain ku xiran tahay, ayagana arrintooda waa geli doonaa insha allah. ra'iisul wasaarahana wuxuu igu amray anaga iyo dadkeena ka shaqeeya arrimahan migration-ka inaan bal aan tirada saxda ah oo dadka soomaalida meelaha ku xiran aan soo ogaano. marka shalay shir ayaan yeeshay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir ومحمد بدري محمد محمد صومالي تلفزيون قاعلمي قبطعس هرقيسه